horta saacad wada shaqeyna maan daawan laakiin waxa weeye maxaa ku raahay malaha wuxuu maqlay maalin dhuwido laga hadlayay maxaa ku raahay arrimaha dibadda iyo waxaa runtii guddiga arrimaha dibadda ayaa nahay waa wada shaqeyna moogta waa xilkayga arrimaha dibaddu markaas runtii golahu iyo dee dad badanba wayna weydiiyaan waxay dhahaan maxaan ku lahay maxaa ka dhacay arrimihii dibaddu soo tari maayaan marka runtii aragtida caykaasi way jirtaa an umadda furayo yacni waana xeelkaygii arrimaha dibaddu way jirtaa laakiin maxaa sababay baa muhiima mugti waxa sababay waxa weeye maaha wax imi ka dhacay maaha ama sacad intuu joogay iyo haddii libadkii leeyahay intuu joogay iyo intii uu maxaan ku lahay muuse joogay wax dhacay maaha waxani waxa weeye waa wax isa soo tarayay oo isa soo socday waxaana sabab u ah siyaasadeennii hore ee soo jirtay ee arrimaha dabaddu way khaldanayd dariiq khaldan bay haysay waxaana weeye wax isa soo tarayay intii hore dowladda soomaaliya ayaa haddii libadkii leeyahay ayaan awood lahayn oo dabeedna maxaan ku lahay awood la-aantii dowladdii soomaaliya ee jirtay ayaynu ka faa'iidaysanayno meelaha carcararayn laakiin iminka dowladdu waa dowlad way soo koraysaa dowladnimadeedii wax badan bay gacanta ku qabanaysaa dabeedna albaabo badan ayay doonaysaa inaga xidho moogta taa waxaa raaca qoladii hore joogtay iyo qoladana waa kala sii kala jaad oo kuwii hore niman doonayay inaynu heshiino oo wax kala garanaysaa ama wax wada yeelana ama si wanaagsan u kala tagno ay ahayn kuwani waa waxa weeye maxaan ku dhahay waxa weeye qolo yar waa raxamar yaryar oo dunidu siday tahay aan waxba ka garanayn marka yani waxay ka helayaan anaa meesha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenna dabeedna albaabadana ka xiran marka waxa leeyahay sacad yaanu yaabin maaha waxa iminka dhacay waxani waxa weeye waxaanu sii noqonaynaa isolated baynu dunidu ka sii noqonaynaa arrinkaasi waa arrin jira anugaa ka markhaati furaya isugudhammeeyeysorta marka waxa weeye maxaa keenay weeye siyaasadda xumi iyo waxa weeye siyaasadeenna ictiraafka iyo aqoon raadsigu aadhe waa qarta jeex baynu nahay maxaa waa maxay soomaaliya waxa weeye dowlad baynu wada lahaan jiray ma fahamtay meel baynu fadhiisanay waynu ka go-aynaa baynu nidhi berigii hore aynu ku darsanayna si qarda jeexa ayaynu ugu darsanay waxa weeye soomaaliya waxaa la yidhaha waa wada lahaan jiray soomaaliya republic waxaa loodhan jiray maxaa ku rahay goboladii maxaa ku rahay soomaaliland de ingiriiska xoroobay iyo ayaa sameeyey intaynu la fadhiisanno waa inaynu nidhahnaa waanu idinka tegaynaaye kaaleenna ina kala saara miyaad aragtay nin gar lahoo yidhaahaa maxaan ku rahay garta soo fadhiisan maayo soomaaliland maaha shirarka in looga yaaco soomaaliya shirarka looga yaaco maaha waa in la fadhiisto oo girirka la qabsado yidhaha annagoona kala saartaan mooyaane eedhe waxba ka samaysa maayaan tii carta waa laynoogu yeedhay tii halkaa waa loogu yeedhay maalintaa aanay awoodda lahayn haddaynu qabsan lahayn waxa weeye maxaan ku lahay maanta halkaa soomaaliya ma soo gaadhay arkeenu ma soo gaadhay marka waxa weeye dadkii yidhi in cidna kala hadli mayno soomaaliya waa muqadas taasi waa siyaasad khaldan weyn waa inaynu cid walba kala hadlaa arrimeen waa inaynu shirarka muhiimka tagnaa ee soomaaliya arrimaheeda lagaga hadlayo ma fahamta intaynu leenahay shirka qayb gelibayne kan iyo kan aniga aragtideeda siyaasad waa taa taasaa keentay maanta inaynu sacadna waxba yaanu baarlamaankiisa ku soo noqonay waxa weeye sacad sidu wuxuu doonaya isaga laftiisu waa ambad weeye beri hore aanu sheegnaanu yidhi waa sidan waxba ku iman maayaan ee siyaasadeenna arrimaha dibadda waaka waraaqda halkana ku haya ee siyaasada arrimaha dibadda aanu dib u noqono marka waxba yeenaan gudaheena ku soo celina arrinka ee aadhe waxa weeye arrinka waxaan odhan lahaa xukuumaddaan leehay muuse aan leehay sacadaan leehay aynu isku nimaadno oo aynu siyaasadeenna arrimaha dibadda aynu dib u eegno shaqayn mayso waa madhaliis waxba yaanu baarlamaanka sacad kusoo misan baarlamaankana ku gefin arrin ma hayo asagaa lacagti haya annagu lacag ma hayno baarlamaanku lacag ma hayo 2 million baa loogu dhibaa iyo lacag ka badan baa loogu dhibaa ictiraafka jeebka dabuu ku haystaa ma fahamtay qaaru adeeru yahay iyo qaaru maxaa ku lahay ayuu iyo macalimiin beri hore wuxuu dhigi jiray yidhaha wax qorqoro oo yani waxaasi
سعد دريق مريان ومرين مايه وحلي سياسة دين أريمه دبوا دوا رنتوا تتكلوا وخلدين ورنتوا وخلدان تي دوا نقول نقول طريق خلدان هينا ما فهمت سومالي وين النجا شرط الله ينوعي أو ليه محاسومال لا ووو يمر يعود ليه لكن النجا يبقى فرصة سير نوع عرينا شركي هل كانوا ور والله هنا هل كان دافين ما فهمت دول سميس مين مشكلة دا سومالي هل كان كتوحة وحى وحال كان سومالي جالسين وحوي هو مشكلة دي إسرائيل سومالاند بروتكتريت يو إيطاليا سوماليا سومالاند يعني سيد حنا يسكور إتلافوي تاسك بلاب مسا إن سوماليا لوسو عليو مشكلة دي يوم حق راي لوسو عليو دون دمدي وحكى بلاب مسا إن سوماليا سومالاند ما فهمت وأنا كحماي دولة عصب محقول هاي ماتا دي سومالي قبستنا وعيار الحمر ويهي وأورفر ويهي محقول هاي وحضار المهيان أيو نوب مقرنسا وقرر مهيان تاريخ دي دوني سيهي ما فهمت سومالي لأن سخل دن وتقميسه السلام عليكم دي محلين سلام عليكم.